محاينو كو اوغان كارنا ديلك سركال كاترسان عيدان كسومالي لان او كمدها محابيستا هو انت مغالاد الله سعانو داي قعان تكو هايين تلابوين كاكردان كا محابيستا هو انت قعان تيدا كو تيرتا ايا اسا صوتا رايا ايادو آن اي وحوير عراق عادين عيدا مدى سومالي لان الى ايا حدا دينا عاكلين خلاف حوغان ايا صوديح غلاي قراد دا ايا جبهاد دا كاسي او صالقا كو هايا اماتين كمدحوين هايو مدحوين كو حيجين كمامل قبليت كبودلان اي مغالاد الله سعانو هدابا محاكا دحايا لاين تا محابيستا ايا اسفهان درادا ايا قدح دوده وربحينتين ايا ينكسو كوبينا وراركي وقودن بي ميد كميدا سراكيشي وقوس الرييي محابيستا هو انتا مغالاد الله سعانو ضايق عانتا كو هايا نعيدان كسومالي لان ايا قيريودي ما دامو او محبوصو احاشان تي بلودي وقودن بيسي بشي اللي حادنا اي صعوتو سبب تكدن بيسي ايا وحاكسو بحيا ورارس خلافسن maalmihii ugu dambeeyayna waxa si weyn u soo baxayay khilaaf u dhaxaya dhalinyarada la baxday jamaahiirta iyo garaadada bariga Sool kuwaas oo iskaga soo horjeeday imaatinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland ee dhawaan uu la caleema saaray madaxweyne ku xigeenka dhawaan uu la doortay ayaa ka soo jeeda deegaanka bariga Sool hase yeeshee saameyn ballaaran kuma laha waxana kaga qaad qaadasho Ronaldo dhinaca miisaanka iyo shacabiyada marka la eego Ahmed Karaash oo ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore ee maamulka Garoowe imaatinka Saciid Cabdullaahi Dani oo maamulka Laascaanoode uu hoggaamiyo firdhiye iyo garaadadu si weyn u qorsheeyeen ayaa ay ka hor yimaadeen dhalinyaradani waxana ila wareediyadu ay sheegayaan inay diidan yihiin kamid noqoshada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale soo dhaweynta madaxdiisa iyo oo arkay hadafkii ay hore ugu soo diriireen in ay maamulka madax bannaan yihiin oo aan hoostiga karin garowe hase yeeshee garaadada ayaan arintaasi qayb ka ahayn maadaama oo metelaadi maamulka Puntland aanay waxba iska bedelin ee bariga gobolka Sool madaxweyne ku xigeenkii iyo 17kii xildhibaan ba waxa ay kala soo baxeen magaalada garowe taasina waxay ku cadeynaysaa badiiba garaadadu in ay si weyn raali uga yihiin kamid noqoshada maamulkaasi iyo soo dhaweynta madaxdiisa hase yeeshee dhalinyaradooda aanay xaqiiqada iyo la wadaagin runta waqtigan xaadirka ah siyaasadeed ee mustaqbalkoodu uu ku dambeynayo waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood ka jirta xaalad adag oo dhaqaale la'aaneed iyo sixir barar taasi oo waqtigan xaadirka ah meeshii ugu xumayd maraysa maadaama oo aanay dhicin muddooyinkii ugu dambeysay diriirihii dadka qurba jooga ay kaga sameyn jireen lacagta magaaladan oo aan wax soo saar lahayn sidoo oo kalena aanay siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii bilaabay qalalaasihii Soomaaliland lagaga horyimi u samaynin wada kale oo ay dadkeedu ku badbaadi karaan sidoo oo kalena hay'adaha samafalka ayaa halkani ka caagan maadaama uu nabadgelyadeedu aanay ahayn mid la isku halayn karo dhibaatooyinkan oo la soo dirsay dhammaan dadweynaha magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sool ku dhaqan ayaa saameeyay ciidamadana maalmihii ugu dambeysayna waxaa la arkayay muuqaallo ay baraha bulshada marinayaan kuwaas oo ay kaga cabanayaan xaaladda soo wajahday maxaabiista ciidanka Soomaaliland ayaa iyaguna la qaba duruufta tan hase yeeshee waxa gacanta ku haya qoysaskooda reer Soomaaliland xaaladda adag ee ay magaalada Laascaanood marti gelinayso marka laga yimaado mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidanka Soomaaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd geeriyooday iyadoo warar iskhilaafsani ka soo baxayaan sababta ka dambeysay ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in cuntada wax loogu daray halka ay warar kalena sheegayaan in irbad lagu muday oo sidaasi uu ku geeriyooday sarkaalkani waxaana soo wajahay warwariyo walaac fara badan qoysaska reer Soomaaliland ee maxaabiista ama saynamadoodu ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lama garanayo sababta ay tallaabadan u qaaday huwantu iyadoo aan wax xiisad ah oo colaadeed aloosnayn waqtigan xaadirka ah ciidamada Soomaaliland ayaa ku sugnaa fariisimadooda galbeedka gobolka Sool halka ay ciidamada SSB ina ku sugan yihiin jiidihii ay hore u joogeen wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabooyinkan ay u qaadayaan huwantu si ay dhaqaale u sameeyaan oo ay u soo noqdaan iska horimaadyadii u dhaxeeyay iyaga iyo ciidanka Soomaaliland wixii wararahi ka soo kordhana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.